waxa dhici doonta maali Soomaalida inay qalab dhubaray diinta ka baxaan waxa dhici doonta dumarkiina inay guursadaan niman xabashada ah waxa dhici doonta in dhulkiina ay qabsadaan waxa dhici doonta wax kasto oo aydan maanta ogeyn inay birri kam aligaan doonta waan ku taageerayna arinta meel kala qaadi kara ma jiro adduunyada sharci baa u yaala amniga waxaynu kala saaxalnaa arrimaha dabada Mareykan baynu kala saaxalnaa oo labada gole Mareykanka la mariyay oo madaxweynaha Mareykanka la mariyay cid dabada inaga soo duuli kartaa ma jirto waxa weeyaan waxa laynagu haystay inta laynagu dilay waa shidaalka iyo macdanta carruurta yar yar ha cunaan madaxweynaha waan ku taageeraynaa waan ictiraafi doonaa kelmaddaasa madfac haddaba ah waxa weeye ku tahay Soomaaliya dilis la dilay oo kale xalayto waxa la yiri Itoobiya laga masaxsan u leeftay dunida ay ka arkayni innagana niman baaba soo baraarugay ilka ka soo baraarugay oo waayikii afraadkii shanaad baa ku dhintay oo xabashi dilay wuxuu dagaalamayna waxa ahayd ka daaya badda iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda si dareen leh uga dhiibtay aragtidooda ku aadan heshiiskii ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya ee ku aadanaa badda bal haddaba shacabka oo iyagu aragtidooda ka dhiibanaya ayaa waxay yidhaahdeen waxa jiray dekad la leeyahay waxa bixiyay Muuse Biixi Cabdi waa dekadaas siinac marka aanu eego reygeyga anigu dekadan la bixiyey iyo xabashi arrinkan ku jira horta waxa la yidhi Timir Laf baa ku jirta arrinkan waa arrin weyn ma garanay xalayto waxa la yidhi Itoobiya laga masaxsan u leeftay dunida ay ka arkayni innagana niman baaba soo baraarugay ilka ka soo baraarugay oo waayikii afraadkii shanaad baa ku dhintay oo xabashi dilay wuxuu dagaalamayna waxa ahayd ka daaya badda iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya maanta haddii dekadii la yibiyo waxaanu leenahay waxaanu nahay tusbax laga furay xarige ya qarankii waynu aragnay waa dareeraya dee shacab oo inaga unba dee qaran kale aynu dee tusbax qayb qabsano qayb tagtay ma garatay waynaga aragno sool waa tagay meel kale istaraag yar buu dacalku sii saaraya sayracna waa taa tagto loo saxay marka yeelimeenna madaxweynaha waxaanu leenahay arrinka ka fiirso madaxweyne waxa laaliyo wax leebiyey ma jiraan baa ku leeyahay dekeed leebiyey iyo saylac leebiyey iyo waxaas madaxweynuhu isaga reygii uu soo bixiyey waddanka waa la aqoonsanayaa dad waddanka waa la horumarinayaa wax walba waa la wadaa waa la taageerayaa markaan waxaan leenahay muusaa la taageero oo lala shaqeeyo leenahay dowladda Soomaaliland waan ku taageeraynaa arrinta meel kala qaadi kara ma jiro adduunyada sharci baa u yaala amniga waxaynu kala saaxalnaa arrimaha dabadda Mareykan baynu kala saaxalnaa oo labada gole Mareykanka la mariyay oo madaxweynaha Mareykanka la mariyay cid dabadda inaga soo duuli kartaa ma jirto waxa weeyaan waxa laynagu haystay inta laynagu dilay waa shidaalka iyo macdanta carruurta yar yar ha cunaan madaxweynaha waan ku taageeraynaa bismillaahi raxmaan raxiim waxa la leeyahay Soomaaliland guul madaxweynaheennu guul dalka Soomaaliland guul waxa weeyaan horta dadka yaryar ee dhalinyarada ee sida caadifada ah inay ku dhex jirto ee la oranayo bad baa la yibiyey ee sida qaldan wax loo gelinayo si xun u sheego sixir ka daran yaan la idin majar habaabinin innagu higsi baynu lahayn himilaynu lahayn waxaynu lahayn ictiraaf baynu doonayni wadda inuu socono dal baynu ahayn niman baa ina sheegto oo 24 saacadood nimankan calankii 60kii u geynay ayaa ina sheegta oo yidhaahdo un dalkii waanu nahay oo dalkii soo dalkan waa Soomaaliya ka mid yihiin waxa weeyaan inaad cadawgaaga faanta weey Itoobiya dalka u koobaad ee ictiraaf wax baynu kala iibsanay ictiraaf baynu kala iibsanay ayana waran ictiraafayaan inaguna badeenaynu ka kireynaynaa marka waxa weeyaan si xun u sheeg sixir ka darane yaan si qaldan waxba la idin gelin waxaanan leeyahay boqolkiiba boqol ha lagu taageeray madaxweynaha lagu taageeray heshiiska uu si heer caalami ah u galay annaguna waanu soo dhaweynayna si ballaarinna madaxweynaha loo soo dhaweeyo markii hore waxaan maqlay saaq oromaanu nahay isaaqii baa la yidhi saaq oromaanu nahay waaye waa raggii dhintay muxuu ku dhintay waana la taagay laa saacanood baan eegayay galbeedkaba waxba kamaan filanaynba abii baa kacay wuxuu yidhi 200 milyan oo Itoobiyaani inay dekad waayaan caqliga ma gasho madaxweynahana waxaan ka hayaa fartiinaad eersan doontaan waan madaxweynaha waxaan leenahay cod shacab baanu kugu keenay madaxweyne baasha abeesada laydhaa qorotada aad u jeceshay markay qaniintana waa weyna beesha markay liqdana way ku dhimataa madaxweyne abeesadaas oo kale ha noqon shacabigu aday ku doorteen
عن رفت هذا الدبل برلمانك واحد الله الله يا برلمانك برلمانك الله الله يا يقول كذا شنبريا وهذا حوقة يروح العقل اللي يجيك هذي ترى وبيبي والك الله يذكر صوغ هذي لبات لبات كيكون الدولار هذا رنت هذي شرته والله يدي صوغة لكن إيمانك الله هذي الله يذكر هذي برلمانك أنا قاعد ندورن لي إلى هنا ويد الحساب تمايا سيلعنا وما عنطنته أرما يا إثيوبيا وحن كحقنا لول كيجا إن أنا نقول هاي صنع وين أدل لغة فرصة وحين لغة بدي شيء اعتراف إثيوبيا كلياتي نقوم في الله لأن وحن نوبه هن إثيوبيا هذي اعتراف كجرو ذين خلنا نقول استقرار أفريقيا وهاي أوران إس أفريقي وين اعتراف تسمال لأن وهل كأقرين خلنا نقول إس نود دود إسوا وعلى جو حساب تمي كرا لكن وين نقول فرصة إنه معي إنه كنت صنع دود بدي إن إثيوبيا كبقول بقول إلى 10 مليون ونقول حق بدن ونقول ود بدن معي إنه كسي إن بدينا اعتراف كنوبه هن وينان مقرن السهل كا أينان لينقو خيامينين مركا قدر بكان وان تغير سنة لكن سواء أدل يسقون بيسامل يسقون ديل ترى شالله ما أنت سمعش وكبر حسايو شيء كنا حفظينا يا إن الصعد كي حتى لما توبي سمع لنا كله وهذا هو غير باتو وهو يفضل حنا صنا يا حتى نبكو بدو ترين إن تجاني توبي وخلاص ده إلا على سوء العليو ما أنت حمل تينا دمش كبر حدون تو أيدي توبي سفي عمس كفر مدونه مثل كلامك ده يا حك شعب دام صنا غضو إن أريكا بالبرت أدبر سودوينيا إن أقول حين وحوت ما تمت حالة حمر ما يسحنين إلا أنا قشري بقشرتها هذا حمر وحنا قشري أما يهري نوجو أجيد هري شر سكوير لهيد هري أورن لهيد سمع الله محمد مغنتي هري سكوير دين لهيد ما أنت حل لو سير يا غار حل بنا قوس كوار رسو باين نقوم بتلا ولي أرجيس كم يسود دين إن درسوا يستعين ولي ما إيمانين مركب متلا دول ما حيت هاي ما يعني برتا شو قال خلي ياتي بس كومتا متلان استنى سمع الله متلان وحلا يا نحمر بتقولوا وش جي أيو حتى وحنا وقتين أبو ما إنسان أما خلقونه أما هم بدونه هرا لوجا هذا لها مركب ما أنت سمع الله ثلاثة هرا وقاطي أيو قاتيني دكتي اسمرتها دوكي قشي إن ما تخيل إنسان أرتوا واحد كعب نجاه هوي هرا هو سمين الله هيد ما لكن ما أنت حل سمين بتاعين دو حلنا هاي وقت يدو واتع هاي أرك هاي تين توبي يبربرنا أنا استغهان هذا نسوي دويني يا أرتوا أنا واحد من الحينها وقت كم تخانا قد كورد قد قد كورد أنا من الحينها بس أنا أبغى قاضي تنا قد كسيرتي من واحد من الحينها واحد من برا من واحد من برا ما كان شيس كادي أديك بدي برا ما كان لكن لما قرا قد يوب يبرا ما حلها هاي شيس كادي بعدين الله سقط وأنا نسوي دويني يا وقول وأي سمال أنا واحد وسعتي إم بدن دون سوا أقانسي أقانسي كنا سومالي إم بدن بلا بيه صوت نصندات بان ولا على هاي ويديسن إني وين نقول دقات خادين وين نجح حاسد وين نقلب بخيلين كل كه هدي ونوي ما ده وأقوان سجيا نكون هلا إنه إثيوبيا وين سود وين الوايا مثل هذا هدون كوا حبال استافتنا وين سود ويننا ثان إم بكر سومالي وحنا لا هاي هدي وحنا هيان إم بكرنا أقوان سدان ولا على هيو وحويان وين سود هنا أقوان سدان إد كلام وهم بعاني لكن وين نديدين مين كسرنا أقوان سكون هلا إنه وين سود ويننا دولة ديا سياسيين تي ده نوان كل شقين الناس ده وين كسر شيء نعم إثيوبيا عدو بارون هاي أنا أقول أن عدو هي إن عدو هي إثيوبيا المهايا دبر كي كتشرة أي أق إن هي إثيوبيا عدو مليلخ إلا أي حدا واحد ربا إلا بطغتان كي اللي ما إنه مصبي عدو يبي نجا ونول وان دفاعنا هبني ما لنا بوحنا كل سوتش لنا هدي عنو حمر علوني وان يشين إنانو لكن حبشين يشين ما إنانو وما بعنا نيجي هذا سومالي لو سوقرو سومالي واحد هو سومالي سومالي واحد هو سومالي إثيوبيا كده بقول كي بقول أنا جوا خو عم بليني عم بحويرة جوا أكو جاري عود كيغا يو ري كيغا هذا كديب تو هشيس كي كده عي هذا سوابا سومالي لان يو إثيوبيا وده هي يكو سب سنة أرما بدا and وحن كليو تاجيري كريا هدي الله هو إن إثيوبيا تهاي مالجشده لمدا كوا إما كودن كسي شقين يدي بيوال كمي تهاي هشيس كود كوكو بيه هاي مالجشي أنا هين مدة مع سياسة ديد يدونيس رول أنا لهين كسلايسن وحنان دي رجلين يا عد كستو أو سومالي لان أي أو أي خصيصو أرين تاسي أو كمي دا institution نده الشرعية البرلمان كم دي هاي إن أي أرمها أو في رصدان قطب ده اللي جوه الشيء مو يوجا كقرن إن أي يهين كوا كتر شو ميا دنيهن يباهيهن ينبت جليه دنا يو مو ودنيه دنا أي كتر شو ميا وأنا أهين قار ودنا هنا يو قرا إثيوبيا وأنا أرمها الله بصلاة
هذي هي نشيز كميت سا كوب كوبيس غريسان أو لبدينا أو سي عدالة ده وحقوق إبسانا يا وقت كابن له شروط له وسود ويني نوحي مالكشيا لكن إثيوبيا مدى حد إذا أو جهر يرئيس الوزراء وحنو إن بدن كم قلي إسقى الله الله يدد كيسا يا برلمان كيسا أو شيء يا إثيوبيا إن قصب كدون يسولو أما بد أي كدون يس قصب هدي أي كوا يدون نبت قلينا حق أي كدون يس وح إسقبل أمريكا ما دام إثيوبيا أي كجو أنت هاي إن أي بد كوا هش حق أما حيالات ما أنت هشيس كالقريو إلو دبلدك يا أنت بدن إثيوبيا لوجس يدبلدك يو إنه يهاي ميد إن جو أي نبت قلية كهلين أو أي maalgashi ku heleyno arimahaas markii hore waa soo dhaweynaya wixii maalgashiya ee wadanka u daneenaya marka labaadna inuu noqdo mid aan la inagu qabsanayn ee maalgashade caadi ah Ethiopia ka tahay aanay siyaasadda daba socon mabilaaba bismillaahir rahmaanir rahiim oo been istaan ala amrudiya wadiin aan miyey miir beelas qoween maroladillaac ma qoosteen waxan guul iyo sharaf لبربر تاجن نمدح وين قرن كجمهورية الصومالي لان مدرب موسى بيحي عبدي هشيسكي قرنجا إيه والله صاق لي دولة إثيوبيا واحد بضم بين الصومالي على هيد النجا عليه النجا سيدنا أدر هدي إن اعتراف وين الصومالي هل كانوا اعتراف كيل إن بوا نقولنا ونتجينا قرن كانوا بربر تاجن لي دولة ده بربر تاجن لي الصومالي لان عدو بضم بين هذا فيدباك وطنك وحنا إنه شيء كان مدحوينه إنه صار صحيح وحنا كجرنا يا غورا عدو كجا غيلسية عدو كحماتي عدو كحمايي وعلوقيني أروح أنت هاجر سنة هاي هالشيء كاس حدي ما تعترف اللجوك هنا يو ده كده دابا نسينا yes ساسان أنا كنت هاجر سنة هاي مدحوين أنا ساسان كنت هاجر سنة هاي yes قول يا قوانيبو waxaan hambalyeynayaa guusha soo hoyatay waan hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa guusha soo hoyatay madaxweynaan hambalyeynayaa imigiisu ha raago cadawgiisu ha jabo ninkii waxa weeye nin walooday ciyaalka yaryarow nin walooba halkaas aad ku xogan doontaa ninowna afkooda iska daa dadka hadii la ictiraafo waynu wada dhargeynaa mar hadii aqoonsi la helayo oo ay sifo sharciya tahay waynu soo dhaweynaa laakiin sharciga waxa leeyahay golayaasha qaranka hal mariyo laba qodobba ka hor laato hadii maalgashitay oo la hubo aanay siinahayn waa soo dhaweynaa laakiin hadii ay teen la siiyo ictiraaf kaliya ictiraafka warqad kaliya la qoro aan laga laaban karaa magaraasa waxaan arkinay Kenya in heshiis la gashay Soomaaliya marka la gashayna waa tii dhulkeeda damacday oo ku qabsay ku qadimaysay wada marka waxaan oran lahaa hadii ay dee ay tahay aynaga mid danno tahay ictiraafka kaliya tahay waa caadiyo dee iyagana waa baalkiyo kaliya waa badaas kaliya laakiin hadii doonayaan bada qaataan dalaati kale oo marka qaataa bari talafada qaadanaya wadanka oo qabsanayaan halkana dad baa ugu dhintay ku ogonimada carruur baa ku jagtay abayasho dalka soo algabeen marka aanu waxaan leenahay ma diima yeelinaan dhulkeega la qaato hadii maalgashi kaliya tahayna waa caadiyo soo dhaweynaa hadii kale sidii xamar baa wadaa Kenya ku sameysay ku qabsay ku qadimaysid marka intaas oo la Ethiopia maalgelin uma socoto weligeedba waxay fulo booca ugu tukubaysay sidii dhulka Soomaaliyeed inta ciidamo u dhisatay badeed sida dhulka Soomaaliyeed u qabsan lahayd ayay weligeed riyo ay lahayd bay ahayd 1906kii baa jamhuuriyadii Soomaaliya oo laga joojiyay siyaasad barlamaanka ku duulayay Ethiopia 1907kii waa loo diiday hubin la siiyo sababtoo ah Soomaalida hubka loogu diidanaa waxay ahayd in loo gacan geliyo cadaw shisheeye oo Ethiopiaan iyo inta la jaarka ah marka ay yeelimayno horta xukuumadii waxan hanan lahayd ma hayna shacabka Soomaaliya Soomaaliland markuu mideysan yahay ee xadkiisu xulan yahay ayuu wax walba samayn karaa iska difaaci karaa laakiin xukuumad gudii xal u la oo solution bala oo wax walba iska furan yiin oo horta banaana de tii guud dama hanan karto baan leh marka ay taaldarradu waxay naga haysaa halka aynu marka oo resorta dhisanno xukuumad shacabka mideysa oo maxay lahaday de quwad dabadna sida bilateral agreement maaha arrinka la galay maaha bilateral agreement waa initial agreement weey waxa weeye waa sheeko la soo hadal qaaday ee waxa sadex ixtiraaf ma waa soo hadal qaad soo hadal qaadkaasi kelmadda ku jirtay ah waa ixtiraaf doona kelmadaas ma madfa hadaba ah
waxa way kutahay Soomaaliya dilis la dilay oo kale marka waxa way difaaci horta bal waxan difaaci lahaaba dee lama hayo marka arinta hadalkeedu ma taagnay Ethiopia haday soo horaysiiso waan ixtiraafay soo horaysiiso oo marka hore aan helno regulation aynu helo waxa way marka wax la gali kara laakin meenu ku xiqi karna hadal la soo qaaday oo initial agreement ah marka waxaan leeyahay aynu xukuumad la wada taageersay dalkan laga dhiso oo dalka gudaha khilaafka gudaha hal la dhameeyo oo hal la dhameeyo shuruucda hal la xoojiyo oo ciidankeenii awooddiisi hal la dhiso ciidankeenii baa minka jogeyn isku haysta waa heshiis buu leeyahay heshiis buu waa oo isagu bixiyay 20 mitir oo isagu bixiyay waa awooddiisi ku bixiyay waxa way madaxweynuhu halka ay ka mid tahay halka waxa weyn loo arkaa maaha halka ay ka mid tahay waxa weeye gaalnimadana waxa weeye gaal maxanta maxaa taa dhowra ayaa ka dhaama waxa jira xaalisi marka waxaan leeyahay madaxweyne xal buu mooday waana waa suug wanaagsan dunida Ethiopiana waa dal weyn 10,000 oo ciidan ah ayaa ka degan 10,000 kulood ka baxaan kulood soo noqda oo ilaaliya oo ka qayb qaata ammaankeeda iyo sugisteeda waxaa ka mid dowladda afrikaanka weyn waa afrikaanka inagu min hina jinibi dalab kale ma kamna waxa ay qaadayaan waxay ka qaadayaan midna jirto xoogna cid waxba lagama qaado bir hore naga qaaday Ethiopia haddii doona jir dhulka inay qabsato bir hore inay qabsalay heshiiska laba shay ma keegina waxaa la isku soo afkartay inuu yahay kiro ee aanu hayn axis ambassin inaanu hayn qodob kale baad in keegina waxa weey maxay Soomaaliland ka faa'ideysa maxay Soomaaliland ka faa'ideysa heshiiska ay gashay laba shay baan soo ayan ka soo qaadanaya salaahan miisaaniyadii 2024 ka imka la ansixiyay ee golaha wasiirada ka soo gudubtay baarlamaanka oo gudubtay dollar ahaan waxa ay 318 milyan oo dollar sanadkii hore waxa ay 378 milyan hoos u dhacba ku yimid sanadkan dagaaladii waxa ma saameeyay hadii ay heshiiskaas lagu daro salaahan sidii ku qornay safkaradka Ethiopia Airline bayn u ka helayna share hadii 10% oo qura lagu daro Soomaaliland aba ay lagaba siiyaba dakhliga Ethiopia Airlines sanadkan 2023 wuxuu ahaa 6.1 billion dollar 10% ku wuxuu noqonayaa 600 milyan taas maxay ka dhigantay laba jeer la miisaaniyadeena in ka badan baynu ka heli karnaa sheerka Ethiopia Airlines marka hadii heshiiskaas uu faa'iideeyo Soomaaliland dhanka dhaqaalaha iyo dhanka kirada oo aan ahayn siin Soomaaliland waxa qaba inay faa'iido ugu jirto laakiin haday siin tahay ee carruurteena dambe hadhow tolaysay dhulkooda soo cishinayaan garameynaba arrintan ka dhacday xalay ee la sheegay khalad weyn baa la galay khalad kaas oo la galay ah ninka xoog weyn xoolaha lagu daro ninka xoog weyn xoolaha la iskama daro sababtoo ah Ethiopia way naga dad badan tahay way naga ciidamo badan tahay way naga xoog weyn tahay marka hadda inay soo dagto sida Falastiin umeen hadhow waxaan ku dhagax tuuri doonaa oo dhibaato inay soo gaari doonto 200 sanood kadib waxaan noqon doonaa dad la haystayaal ah oo gaala la dul keenay Ethiopia oo dad kristana kristanka dabada ka wada dowladaha galbeedka wata marka sidaa awoodeed aanu kharad doonka sidaa war ka baxnaa dulib horta dunida wadamada dunida laba u qaybsamaan wadan badle iyo wadan la loo kiraaho bilaabada Ethiopia ilaahay ba bilaabad ka dhigay Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed waxay badu doonayaan wadan ilaahay aanu badba siimiba Ethiopia waxa ku nool 120 milyan damac kasto oo wax kasto oo la siistay si ay badu helaan ama ay dekedu helaan maaha wuxuu cuntamaya bulshada Soomaaliland marka la eego 400 milyan la sheegayo hadii la eego sheerka Ethiopian Airlines hadii la eego waxyaabaha kale ay soo wadaan maaha wax inoo cuntamaya sababtoo ah waxay naga soo fatahay ka badan bulshada 120 milyan baa dhinaca naga xayiran hadii ay soo galaan ugu yaraa 3 milyan oo kale galiyaati waynu iswayna marka macquul maaha waxaan qabnaa in damaca la joojiyo Ethiopia ilaahay waxaan leeyahay badba kuma siinin Abiy Ahmed oo adiguna kula dhacbad damaca Soomaaliland waxay leeyahay shiriiso ay dadada ku jira anagu shacab ahaan waan soo dhaweynaa laakiin Soomaaliland hay'adda dawladda oo marka dadka ma u talisan marka Soomaaliland waxay aqoonsiyay waxay xiriir adduunka aad soo dhaweynayso dad baa ugu jirta waa soo dhaweyn Ethiopia waa jaarkeena waa midig Afrika laga xukuma iyada Afrika xukunta marka Ethiopia hadii la yiraahdo Soomaaliland la qoso ee Soomaali marka horeba Soomaaliland dan bay tu Soomaaliland ugu jirta habla wala madaxweynaha halka wada madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ixtiraam buu naga mudan yahay ma kasta waa madaxweynaha caaymayno ee ku wixii aanayna wixii wanaag ee dalkeena ah ka tali wixii khaladaad inaga ilaali laakiin anagu wixii xumaan noogu imanay shacabku diidan yahayna in laga taxadaraa waa muhiim mar walba waxaan leeyahay shacabka
يدك كده إحنا الجمهورية ده إلا تحقلي وعسوا على أخبار بواحد ونعكسن رأينا كمان هنا ما أنتوا مش كلينا يسنا نكون فان هنا إنه دولة الشيعة عندك قلنا وخلط أنا وابي غفت ما الله أنا ما كايتوا بيرة عليك من هنا ما دحوينا حد يجي الشرف تلو حنا كعد صنا هنا إنه صحيح حد بوجن قطه إنه قال كعمنا ما حنقولي أرن كعمنا خيام والله إنه دب بوجن قطه إنه ضل خيجة أنا عدو بيبي حمر بانو ديدني تابي أنا دوني من ما دحوينا حد يقول كلمة عدي بها وجن قطه ضل خيجة أنا قا اعتراف إلهي بهاي قال ما هيو الله وين صح سداسان الدولة كلها يا كاسهرو ينوع اعتراف له حمر هلا ينوع اعتراف له قال كعد يا سين تلي هرو ينوع اعتراف له يا أنا قدون ماينو أرن دون ماينو حبش كابا دام أرمضة مرحبنا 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 أنا يقو حنو خو عصرنا إنه أرنتا دبوغن ومالك هم أنت ولقى وحق ولقى غيرادي مدح وين وح الشعب كاسكتي غيرادي هذا كم حاك تسوي ودوقا جواب وإذا أنت هطل ورب مال وبواد مريسا اعتراف كدا إلى هي بلا قصوى أنا ما لقى بس مركا وحوي الملح وين أرنت هاد بقى نقو وما توي كا قيراتي ولا قا قيراتي ووح كلوان نية دوا لجو هي أنا تسكن نية تسكتم مركا أرنت وحوي الملح وين أرنت هاد بقى نقو الله وانو كا قيران هاد نتت كايم كسوق عيان مهين يا دي تدوا وين أنو هين با waxa ku leh dadkii dadkii waa laga wada qiroodey dadkii arrinkii dib uga noqon een magacaygu waa Suleexa war horto imaadeen Riyalo een dad baa guul u arkay in Ethiopia na aqoonsato war in waxa shaku waliga uu ku yaqaan xubin waxa aqoonsiga isugu taray ma aqlin baan mise mise aqli laan sidaa soo ay tahayna anigu wax guul ah uma arko in Ethiopia ina ixtiraafto adduunkii kale waxba ka weynay Ethiopia in ixtiraaf ka bariyna war in reer Soomaaliland oo yeyna noqonin Soomaalida meesha loo soo maray laga baabiyay inaan noqono bilaa caleeg een hadeer baynu oramaahayno waxaan oramayno dana xabashada baan u talawnay garanayaanu meeshad nagu wadaan een maxaa la amidina madaxweynaha runtii wax fiican ma sameeynin een maxay heetolay imankaasna sidaad ka dhacalanka uga taageen ay wali wadno uga taagnaado rubaynu soo sheegnaa sabab baynu isku sheegnaa waxa dhici doonta maali Soomaalideena qalabado baray diinta ka baxaan waxa dhici doonta dumarkiina inay guursadaan nimanka xabashada ah waxa dhici doonta in dhulkiina ay qabsadaan waxa dhici doonta wax kasto oo aydan maanta ogeyn inaad birka maali ogaan doontaan ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121